wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa muddooyinkii dambe ka waday magaalada Laascaano mashruuca naqshadeynta magaalada kaas oo lagu magacaabo master plan. Waxaan iska kaashanayaa si wada jir ah u waday wasaaradda howlaha guud iyo dawladda hoose ee degmada Laascaano. Afarta jihe ee magaalada Laascaano u kala baxdo ayay mas'uuliyiinta mashruucani waday ugu horeenba ka bilaabeen fulintiisa. Shacabka magaalada ayayna ugu horeenba kulamo la qaateen mas'uuliyiintaasi wasaaradda howlaha guud iyo dawladda hoose ee degmada Laascaano. Waxaa la isku afkartay in la bilaabo mashruucaasi. Odayaal, waxgarad, cuqaal, aqoonyahan iyo ganacsato ayaa soo dhaweeyay mashruucani iyagoo ku taageeray wasaaradda howlaha guud bilowga mashruucani. Nidaaminta magaalada iyo habeynteeda iyo wadooyinkoodii waa sax oo ummadda Islaamka ah. Diinteenna Islaamka ayadaa nidaam ku salaysan in wax la kala habeeyo, wax la kala duwo oo wadooyin la kala bixiyo oo xuquuqda ay kala leeyihiin wax walba shariicadeenna iyo diinteennaba inoo sheegtay. Waana muhiim in maxaan kuraa ummaddu ay kala jihaysan tahay oo guryuhu ay wadooyin fiican yeeshaan, kuwa waasac yeeshaan, meel dadku ku nasto ay yeeshaan, meelo la beero ay yeeshaan, in la qurxiyo oo magaalada la hagaajiyo waa wax wanaagsan oo sharcigeenu na faraya ama wanaagsan weeyaan. Aad u fiican yahay, waa soo dhaweynaynaa magaalada in maalintii qorshahaas laga sameeyo. Waa wax wanaagsan maanta saad ogtihiin. Madaxweynaha ku hawlanahay magaaladii ee qorshaha loo sameeyo aan balanka wadooyinka la sameeyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka dadweyne ahaan waan soo dhaweynaynaa. Dadweynahana waxaan kula talin lahaa oo aan oran lahaa marka dad badan ba waxay yihaan markay garowya meelaha tagaan magaalo qurux badan baanu aragnay. Dee magaalada wadooyinka qurxiyey iyo sida loo kala qorsheeyey baa qurxiyey. Marka idinkana sideed tiinu idinku qurxsanaato meesha waxa ugu badan laga hadlaya waxaweeye dowladda iyo wasiirada iyo wixii way soo nidaamiyaan, laakiin waxaa la rabaa inaynu fulinteeda aqbalo waa inaga weyn. Kolley anigu inkastaana madhuba kulahayn, meel aan leeyahay haddii wadda idinkaga soo beeganto anigu haddaba waa infasa. Waxaan kaloo qabaa anigu shaqsi ahaan anigu afkayga ku hadlaya inaynu horumarka u baahannahay, wadooyinkana u baahannahay. Qodobka labaad waxaa muhiima horta dadka in loo sheego qofku dhulka waxa uu leeyahay iyo waxa dowladdu leedahay, wayad mas-uulna tahay dadweynaha. Wadooyinka waxaa iska leh dadweynaha, habeyntooda iyo toosintooda iyo siday u hagaajin lahaydna dee maamulkaa laga rabo. Inay cid fasax u weydiistaan horta maaha. Qof hadduu shaqadiisii qof kale u igmado dakhaladka horta isaga yeelanaya. Iyaga waxaa laga rabaa inay cadaalad sameeyaan oo dadkeenu uu cabasho badan yahay, anaa laga jeedaa, anaa lagu soo lexdaba yahdaan. Laakiin horta waa inay ogaadaan wadooyinka iyagaale, iyagaana laga rabaa mas-uuliyaddeeda. Waa wax dadweynuhu leeyahay oo dowladdu wakiil uga tahay. Qofku gurigiisu leeyahay. Waxaan xusuustaa bergii dowladdii Soomaaliya jirtay marka howlaha guud iyo dowladda hoose waxay soo dhameeyaan, wasaaradda caafimaadku xitaa inay meeshu degaan ku habboon tahay waraaq baa laga soo qaadan jiray, hygiene-taa samayn jirtay inay caafimaad ku habboon tahay. Wixii maamulku uu leeyahay anigu waxaan leeyahay inuu amaahiyo cid kale dee maaha ama uu cid ku aadayo. Qof waxaa ku filan da gurigaaga waad leedahay, cabirkiisa waa la yaqaanaa, gurigiisa haddii lagu xadbo waa baab kale, hadduu dhisan yahay waa hanti baa gashay in la ilaaliyo waa lidinka doonaya. Laakiin waxa dadku leeyahay ee ummadda ka dhexeeya haddii aad cid weydiisaan oo uga amar qaataan khaladka idinkaa leh. In diyaar loo yahay fulinta master balaanka iyo toon balaanka, cid kasta oo horumar wada oo gobolka u wadana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa waxqabadka bini'aadamkuna wixii la damco in la qabto marka hore way adkaataa, laakiin marka la arko faa'iidadeeda way dhammaata. Cid waliba waxay tahay anaha lay qabto. Qodobka koowaad anigu waxaan leeyahay dalkan inagaa leh oo Ilaahayna ku abuuray, waxa aynu doonayno cid waliba ha aaminsanaato, laakiin waxa keliya ee aynu ka midowno ha noqoto horumarka iyo waxqabadkeena. Jooyinka ay u kala baxda magaalada Laascaano ayaa mashruucaasi si weyn looga bilaabay. Dhismayaal waaweyn oo ku yaala wadooyinka halka ay marayaan ayaa la dumiyey. Waxaana soo dhaweeyey shacabkii lahaa dhismayaashaasi oo ku taageeray mashruucani oo ah mid dan guuda, isla markaasina wixii dan gaara la iska dhaafiyo.
مدبل گذه دا مشروع عن السعودية مسؤولين توزارة ده هولا جود أي سود ويفلين تمشروع عن كارا هندول كبنان أكوي على كونا ياشا أما شهوني كمجال ده وحن أسبوع عن هران تسل بلابي وحن أسبوع عن هران تسل بلابي كده مجال ده إن وزارة بلادو على ما ينتهي تقرا أكوي على لاميجا نمبر ون كا مجال ده لاس عنود تاس وزارة وقوات مدافع الشعب أو الشعب كورت على بتوه ده سلام كاسنا لبنانيو مسؤول وحل وزارة دهولة جود دول كي يكورين تسمعه لأن أنهم قعابة إجنا محمد مال علي أو أحد اسمع واحد دول كا وزارة دهولة جود دول كي يكورين تا أي شيء نارين تاني أي تهاي مثل فلنيو وحن تدوينا كور جلنا ناين تقار رئيسة سلاسة إن واحد كفر فرطان سيان دامي تجارين وحن هذا قم هذا قرنا لما يستيرك مشروع عاص وددوينها إذا مضى إيو قولها الدقام كباكها قيقاتين وسيدة بوفولي وحين تاك الضبية وحين نقالي دونا فريدة ودوين حدن وآه هو حافظة شعبك ayaa iyagana dhankooda si weyn u soo dhaweeyay in la baneeyo dhamaan sadaqada ku teesan laamiga lambaroonka waan soo dhaweeyna hadaan u nahay shacabka reer lascaanood toob balaynka iyo wada bixinta magaalada lagu wado waa horumar gobolku gaarayo waa in shacabku la shaqeeyaa maamulka iyo dawladda waa inuu la shaqeeyaa iyo ciidanka aad iyo aad baan u soo dhaweeyna waa horumar iyo wax qabad weyn oo gobolka laga qabanayo wada bixinta iyo toob balaynka absan daqad wixii magaalada ay guriyaha ka hor dhisan dhawn waa la duminaya aad iyo aad gurigeeyga ta ka hor taagan ana duminaya taangigana waan ka hor qaadaya dhagaxaan iyo baraagta ka hor sameysan waxba waan ka hor qaadaya waa bilicli magaalada oo soo baxaysa waa horumar shacabku la shaqeeya ciidanka shacabku waxaan u sheegayaa reer sool inuu ciidanka la shaqeeyo oo toobaneenka la soo dhaweeyo oo absan daqad wixii la calaamadiyo la dumiyo baan u sheegayaa reer lascaanood raxmaan raxiim waan soo dhaweynaynaa toobaleenka iyo sadaqada laga fashilay magaalada horteeda waa bilicdii magaalada waa quruxdii waa foomkii waa loo baahan yahay marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad waan taageersanahay sadaqada ku teesan laamiga lambarooka taas ay qayb ka qaadantay bilicda iyo quruxda magaalada lascaanood waa farxaan maxamed aydiid wararka warbaahinta RTN lascaanood